نور الدين ديني حقيها دولستي هوذا حسب معارض كاي ودني او مانت وربهنت كلها لاي مقالها هرقيسة ايا ايدين وتشيدي حسب يذا دقو ذاهي وعد يكل مية اساقو انا وشاقين وحسب تطنك وقد حيا ويهي كل مية دورشان اي ديار يهين حسب يها مانت مرحلة دلك ومريا اي تهيمد حساسية تاسي او اباهان دلك انو قلو دورشو حرقه او حلاله دورشادو وحا اي مسؤولية درو درته دي بنوغر دعدي لبادي كون يشري طبانكي مدلبية لباتان بلوضة taaso ila imika aynu kasoo kaban karweynay Soomaaliland ahaan dibaatadii inaga gaadhay dib u dhaca sidoo roshada tirba waxa noqon karta marka inta ay doorashadu inaga baxseen laba jeer labadii gobol ee Awdal iyo Saaxil diwaangelintu waxay uga soo bilaabmatay si aad u qurux badan dhibi ahaanbana si fiican bay ku soo dhamaatay labadan hadda markay baxdo waxa inoo bilaabmay laba gobol oo baaxad weyn waa Togdheer iyo Maroodi Jeex taasi waxay markaa fura u noqonaysaa inay doorashadu ka qabsoonto Soomaaliland xisbiyada in wacid iyo kulmiye waxa aan leeyahay xilligi la iseedeenayay hadda lama joogo ee waxa la joogaa marxaladii aynu gali lahayn doorashada kulli wadani ahaan anagu cid aan la tartamayna waa kulmiye ee aanu maxay tahay tartanka kula jirno waayo haddaan eego xisbiga wacid meesha uu ka baxay waxa uu noqday xisbigaasi institution ka qasaaray qaranka muddo 17 sanadooda oo Soomaaliland ku jirtay nidaamka asxaabta qaranka saddexda xisbi waxa loo sameeyay iyagu ismiisamaan oo ay ka turjumaan baahida dalka Faisal wuxuu ka dhigay xisbigii Ucid Jeeble oo isagu ku shaqeeyo marka kurtii waxaan oran karnaa waa Jeeble siyaasi ah cidna kuma eedayn karo Soomaali weyn iyo xamar waayo in siyaasiga kaliya ee faylashiisi emailadii uu isticmaalay media loo soo bandhigay Faisal buuha kuwaas oo kula tacaamulay ama uu kula xiriirayay Soomaali weyn sidoo kale waxa uu la kulmay oo ay fuusii u geysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya dalka Ingiriiska Faisal waxa uu ka qayb galay xaflad jaaliyada Soomaaliya ay ku dhigatay Imaaraadka haddana wuxuu ahaa campaigner u adeega Xasan Sheekh Maxamuud horena waxa uu Faisal sumad ugu lahaa arintii UFO iyo Gaani arrimahaas oo dhan markaad eegto waxa uu ninkaa aynu ku sifeyn karnaa inuu yahay meel kasta uu joogo qof lagu adeegto institution-ka dhan ee Ucid ee qaranka lahaana wuxuu ka dhigay mid uu isagu ku adeegto waxaana oran karnaa Ucid way ka qasaartay Soomaaliland dhammaanteedba iyadoo ku joogta qiimo aad u culus xisbi xaakimka kulmiye muddo 7 sano ka badan oo uu dalka kasoo arriminayay waxaa laga dhaxlay ama laga dheefay guuldarrooyin fara badan oo siyaasi ah maantana waxa uu koob ka ah guuldarrooyinkiisa inuu maxay ahayd tolay in xisbigii Ucid uu isagu ku adeegsado marka waxa loo fariintii weyn soo gaadhay kulmiyahow waxaynu ku jirnaa xilligii doorashada cidda tartamaysana waa Muuse iyo Cabdiraxmaan xisbi wadani ahaan waxaanu diyaarinay barnaamij ka kooban 16 page oo dhammaystiran taabana ayana dhinac kasta war xilligii aynu isku eedeynaynay sawir photoshop maanta lama joogo waan dhaafnay waxaan doonaa inaad la timaadaan barnaamij dhamaystiran oo aad nagula tartantaan una soo diyaar garowdaan doorasho xoraa oo xalaala xukuumaddana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin lacagtii aad bixiseen inta idinka qabyadaana muran ha gelinina ee bixiya cabdishakuur aadan maxamuud somali cable tv magaalada hargeysa.